ilaa afar magaalo oo ka mid ah magaalooyinka uu maro webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa looga cabsi qabaa inuu ka fataho webiga Shabeelle. Waxaana la sheegay in fatahadaasi ay sababi doonto barakaca boqolaal qoysas ah oo ku nool afartaasi magaalo iyo deegaano hoostaga. Warbixin la xiriirta Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa soo koobaya. Magaalooyinka Baladweyn, Jowhar, Luuq iyo Bardheere oo ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa la sheegayaa in ay qarka u saaran yihiin fatahaad sababi karta barakac boqolaal qoysas ah oo ku nool magaalooyinkaasi iyo tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada. 17-ka bisha May oo aynu ku guda jirno ayaa sidaasi ay baahisay Somali Flood Watch. Warbixinta ayaa lagu sheegay in fatahaadani ay sababi karto barakac iyo saameyn hor leh oo ku timaada dadka kasoo kabanaya biyo la'aanta iyo abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Calaamadaha idin muuqda ayaa cabbiraya khatarta ay dhalin karto fatahaada laga cabsi qabo iyo sida ay ugu kala daran yihiin. Magaalooyinka ugu daran ayaa lagu sheegay xagga xawaaraha xogga fatahaada webiga Shabeelle in ay yihiin Baladweyn iyo Jowhar oo u maro webiga Shabeelle. Sidoo kale waxaa cabsi taas u dhow laga qabaa in uu webiga Jubba uu fatahaadaasi mid u dhow ka geysto magaalooyinka Luuq iyo Bardheere. Webiga Shabeelle ayaa hadda waxa uu ku fatahay deegaano iyo tuulooyin ka tirsan degmooyinka Mahday iyo Jowhar, iyadoona beeraleyda ku dhaqan degmooyinkaasi ay hadda baqdin xoogan ay ka qabaan in saameyn uu ku yeesho fatahaada hadda uu qaybo ka mid ah degmooyinka aynu soo sheegnay uu ku sameynayo webiga Shabeelle. Dadka beeraleyda ayaa hadda beerahooda waxaa ku beeran dalag ay beereen kadib markii webiga Shabeelle biyihiisa dib ay u soo rogaal celiyeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Africa Cable, magaalada Jowhar.